ninkii moodaya aan dhulka in la iska kala tafaruqayo ciidamadayo ay kala noqonayaan quuso noqon maayaan waa imanayaan inta hal naas ka dhin gaaraan laga nool yahayna waa isor fadhiimayna aan magacaygu waa Cabdi Fataax Maxamed Jaama Axmed aan waxaan ka mid ahay salaakiisha joogta jiida hore ee ciidamada jiida afka hore hoggaaminaysa sidii salaakiishii hore ayaa hadalka dhameeyay annagu markii hore halkan waxaan u nimid halkankii aan u nimid ilaa iyo aanu meel ku ogaano oo aanu ka gungaano dib u laaban mayno waxaanu halgamaynay imika in badan shan bilood bay madax la sii galaysaa waxaa shan bilood aanu u halgamaynay xornimo iyo kalsoonima oo aan ku dagaalamayno imikana ma joojin mayna dagaalka waanu sii soconaynaa lin aanu wax ka weydiinayna iyo mid aanu kaga hebaysanayna midna ma jiro waxa la yidhaahdo hadalka raggii horaa dhameeyey waxaan hadalka kaga tegayaa ninkii moodaya dhulka in la iska kala tafaruqayo ciidamadayada ay kala noqonayaan quuso noqon maayaan waa imanayaan inta hal naas ka dhin gaaraan laga nool yahayna waa isor fadhiimayna isor fadhiimayna waa kala quusanayna dhulka ninkii leh baa u haraya nin gebilay iyo ka yimi dila iyo xariirad iyo baki iyo boon dhulkan waxba ka noqon maayo wax uu ka noqonayaa ma jirto uga daba fadhiisan mayno nagu xukumi maayo kobsagaashankii waxaa diideen idinku maanta ninna ka yeeli mayno anagu nin aanu ka yeelaynaa ma jiro hadalkaygu kaa weeye waa gurmadkii labaad ee beesha reer cigaan laaleeye ka yimaada kii saddexaadna waa soo socdaa bishan gudaheeda inuu yimaado baa qorshaha iyagu yahay waxaan guddoonsiinayaa oo ku wareejinayaa ismada cuqaasha iyo guddida 33-ka iyo saraakiisha reer SSC dhammaan ciidankaas waxa weeye waa dalkiisa iyo dadkiisa inuu u dhinto oo xoreeya ayuu meesha u yimi insha allahu tacaala ku soo dhowaada wixii kale ee dhaadhaadana si gaar aynu uga wada hadli doonaa insha allah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbihi wasalam أولا إلهي سبحانه وتعالى مهد علينا من رباطك وحن سلامنا السمدة إيو بيش عيالنا لأي إيو كنتي قربت كيلا بعد هوران عيدا بدن يتقل كي وشوغين ما انترا عدو شيدا رقا اي كانين ترا هان يتيا هان بأيهين كوي الله باهنا رنتي نوارق وين وارق دقال كبحكرة لابا قاري وتقل كي انا وي وديار way idinka guddoonay meesha ciyaalna leeye cuqaasha iyo saraakiishaba waanu idinka guddoonay saacadda laga bilaabana waxay guddiga ayaa gacanta ku haynaysa insha allah wixii ay u baahan yihiinna maxaan ku dhahday annaka ayaa la diyaara idinkuna waxaa u diyaad garowdaan inaad dalkiinnii aad difaacdaan nimanka inagu soo duulay waad ogtihiin oo dee waxba kama haysano waan muslim oo dad muslim weeyaan haddana waa muslim de xaqdara ku soconaya muslimka xaqdarada ku soconaya inaad iska celiso wax dambiyo kaaga imaanaya ma jirto nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ninu yimi markaasuu wuxuu yihi rasuulku ilaahay ka waran haddii nin ii yimaado isagoo maalkayga xaqdara ku qaadanaya rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam iska celi rasuulku ilaahay ka waran hadduu ila dagaalamo la dagaalamo rasuulkii calayhi salaatu wasalaam rasuulku ilaahay ka waran hadduu idilo waxaa tahay buu yihi shahiid baa tahay haddaan dila ka waran naartuu gelaya bu rasuulkii calayhi salaatu wasalaam waa xadiis saxiix الحمد لله رب العالمين إلى هاي بام هذا سكله آد بان مدنا نسينا إنا بعشتن وأنوجن هاي كي بدلان وشوق تري يكي مل ولا وشوق تري إن حريا جارا أول بدك جناين ما أنت أنا عيدا كايبوه اللي يدي بدك كأنتي وأجن هاي waa ku faraxsannahay way idin soo dhaweynaynaa in la isku wada dawidaa fiican beesha axmed garaad waxa lahaadh bama yeelan
توان حري ما أنت كله دقنت أحمد وأف شنو ذي كله صعدة ولا دت كساب وما هي قارنه وحق درا يدون النام شرطه حق در بينه أبدا واحد كور يسوني سان أحب نكتب كسوت وجرنا يبر كذا ركت مشهد كدلي كرتو أحب درا عيسى أحب دكور يسوني الله الله مية ورلينا الله مية ورنجا بحنا قتلا وحا أي إلى هاي كقرن وكقرن كحبدا سكود عضو سبع سامي إن يندن كسر دولي وجرجي في جوي وعرورتي في بعد كوساري وبركعي ودون يحوجن وقتليه نيك إسكعلية سبع إسكعلية يندن تاوى أهل الجنة وأسيدي اللي يدي آيدي إلى هاي نص ومرية رسول كني محمد ها كوحى سمينا يا وحى أردن سمينا يا دول مجا سمينا يا أنا أهل النار وين هبنا كلبذا من يد استولي على استلي لبذا من يد سوري على لو رجع موسى وحكده جيسنا يا أن إلهي وحي وابيالينو كي هبين كي ميدي نارتي واسيدي الله شيغي يا غفري كلولا يا سعاشي كلولاي يا سبيبتي برشاد القرآن كو وواجب كستو سانان قف كستو اسلاما سيبهان والد كا قربا كنول والد وبد كا غبر انتا يريريهين قرآن كا كريم كا علوم تا شريعة اسلام كا adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee madrasatul quraan online oo aad dugsi ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo isbuuca waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar kuwaas oo ubadka ku barbaarinaya xifdiga quraanka kariimka iyo barbaarinta sanad ubadka culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysaa waxa kamid ah barashada xifdiga quraanka kariimka barashada higaada afka carabiga barashada ducooyinka iyo waliba barashada afka soomaaliga iyo barashada culumta shariicada islaamka sida fiqiga axaadiista tafsiirka iyo culum aad u fara badan dugsigana ay wax ka bartaan arday kale joogta qaaradaha dunida waxa uu sanad dugsiyeedkan u qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena islaamka hadaba waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga madrasatul quraan online wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xiriireysaan taleefannada shaashada idinka muuqda oo beesha ahaa oo maxay ahayd toy beesha reer wacaysaadan iyo raagar iyo axmed garaado isku dhan iyo intaba ahaa ee wiiga gan ciidanka keenay iyana aad iyo aad bay mahadsan yihiin ciidanka u urursan mayno inaan cid ku dulmino laakiin waxaan u urursanaynaa inaan isku difaacno oo sida culimadu u sheegayseeba difaacu nafsi iyo naftaada iyo maalkaaga cirdigaaga inaad difaacato cid kasta waa loo ogol yahay qoladan ciidamada inagu soo roraysaana haddii hadda lagu duulo oo guryahooda lagu duulo inay difaacdaan diyaar bay u yihiin laakiin arrinta la yaab kale waxa weeye cidda u xalaalaysay inay cid ku duulaan iyagana xaaraamaysay inay isweydiiyaan runtii aad bay wacnaan lahayd waxaan leenahay beesha waa mahadsan tihiin waxaan leenahay soo dhowaada dalkiinni ku soo dhowaada raggiinni idinku soo horreeya idinka soo horreeya ku soo dhowaada ballanteenna waxa weeye inaynaan dulmi samaynin laakiin nafteenna iyo maalkeenna iyo magaaladeenna iyo magaalooyinkeenna inaynu difaacno wey haa bal nin walooba maqal ninna ku duuli mayno haddaba ha la ogaado nin aanu ku duulayno oo magaaladiis ku duulayno iyo qabiil aanu ku duulayno iyo waddan aanu ku duulayno midna ma jirto anaguna ma aqbalayno hadalkaan idhaahdaa sharciya soomaaliyan sharciya u kala samaynaya soomaaliyan kala goynaya ingiriis baa waddani siiyey waxaasi wax nin rag waaweyn ku hadlo oo nin wax isku falaya ku hadlo ingiriiska yurub geeskeeda degan baa dad waddankii isiiyey arrintaasi arrin dad waaweyn ku hadlo iyo arrin nin weyn ku hadla midna runtii maaha idinka soo dhowaadaan idin leenahay
سجود نفرين تانو ديرينا وحوي إلا إيه إنت ددك ودن كينو كسو دولي أقلانا يان قريو هذين كسو نادان أقلانا يان وأن كخص بينه قرن كسومالي إنان كمدن هاي أقلانا يان دلك إنان عيدو كالقوين كرينين أقلانا يان إنان إن أمري كرينين إنت إنت ألقى قاريو وينو حبط يين نستفاع نوي إنه نستفاع نو نفتي ندفاع نوي وحاكلوه إنت أدير إنه نسمق الله نينكي دقال هل كأوي مدينو ودن كدفاعه إيه تليع عيدنا إيه أضايا إيه عاقلة إيه عيدنا إيه آن وحبا مغلين ها عرابة قلبت قولوكي سيادو سببتو حوي تلم قحانو يمدن تينا قد حيسا سيدان دونانا ييليا أدر هوري هدي لو أقبل ما أنت كذب الأقبل ماي وأنا نفرت عنه قلنا وأنا نسمع الله وأنا عيد إنك ورجوجها لقف حكومة عيد إنك ولنا عيد حكومتها أنا نسمع قلنا نكي تايي لوايا معناه هدو حوي في شيء صوتك ما تجي سنة يا هذا ما غلا يوم يدتك هذا الكي عندك يسون دونو هدي اللي يسمع لوايا إنه يفشل تهاي ميا شكي دي كغيرا ماي وحال انا اوداي كاستا يا انن كاستا يا تاليا كاستا وخي لغو سو جيديو او ددكا تاليسكا اه ودنكا كاتليا كو سو جيدان ييل ماركاسا واخا تاهي اناد غوليستاي ماركاسا واخا تاهي اناد غول ديارو تاهي لكن هدي اد واخ مقلي ويدو لغا بلابا غلبته وخي كدنبيا سببته ليس ويديه وي سببته هو عدوه وفرسموين بدنية عدوه فرسموين بدن باستعماله ها وهو بلنتين وين نسمع الله عيدا كانور تاجنا هاي عيدا ماذا أنا ضيقة وهاي سخاصة يوضياش أنا ضيقة وهاي لقب بلعب مانت وحنكر ربع عدي أسوأ شيء ستره إيش غدا هاي سه وحي دون تتردو هالنقطة إنه مغلان gudahan gobolada dadka jooga ee aradan u jooga hawsha u yimidna waxaan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay waa in la ismaqla waa in la kala amar qaata nin walba inta hawshaasi dhamaanayso xiniyaha meesha aad ka timid soo dhigo